Somaliland uma baahna maamule laakiin se Somaliland waxay u baahan tahay Somaliland hoggaamiyaha u baahan tahay ma aha qof dhagta wax loo sheego laakiin se qof yaqaan halka ay ka timi iyo halka ay u socoto dhalinyarada ku nool magaalada Burco gobolka Togdheer qaar kamid ah ayaan weydiinay fikrada ay ka qabaan xaaladda uu wadanku ku sugan yahay maanta dhinaca siyaasadda iyo waliba aragtida markaasi ay ka qabaan xaaladaha lascaanood dhalinyaradaasi oo isugu jira macallimiin iyo arday ayaa ku tiiqtiiqsanaya mowqifka iyo halka ay ka taagan yihiin xaaladaha maanta ka jira wadanka هذا ينصب بالبنتونة ولي علي داهر أو إستغو كسوغن مجال لدى برعو وكنا فكرة هودي نبدأ وشو عدد وحانا هاي حمسا عود ميت كمي دبرياش وحكا ديگا مجال لدى برعو رايحان تيدا وحانو عالكا حالكا سومالي لان وقت حاضر كان سومالي دو حيترادا ميل دوشي لمضيو waa in marka koobaad runta hadeenu nahay bulshada reer Soomaaliland wixii naga khaldamay aan isku sheegnaa baaritaan dheer kadib waxyaalaha aragti ahaan aan ogaanay waxa kamid ah asleeyahay waxay keeneen fashilka ee dagaalada iyo qaranku inuu ku fashilmo magaalada Lascaanood xaaladda magaalada Lascaanood waxa laga eegay saddex xeeriya qolada koobaan qolada mucaaradku iyo qolada muhaafidka iyo qolada dadweynuhuba caafimaad qabta waxa haboon inaan u eegno ma jirto wadan ka tanaasula xuduudihiisa lama arko wadan xuduudihiisa dana ka eega qaranka Soomaaliland waxa laga eegay dana ayaa laga eegay qolada mucaaradku hadaan ku horeeyo waxay ka eegeen dana ay ku fashiliyaan xukuumadda waana meelaha uu khaladku ka yimi qolada xukuumadu waxay ka eegtay jaanis ay ku raadiso muddo kororsi wax walba way dhacaan laakiin se waxay leeydaadaa inaad kufto ceeb ma aha inaad kici kar weydo ayaa ceeb ah halku hadaba muxuu noqon karaa aragti ahaan waxaanu dhigaynay shuruuc qawaaniin iyo dastuur ugu horeyn waa in dastuurka iyo xeerarka ka farcama lagu dhaqmaa ma jiro meer ka sareysa madaxa mana jiro wax ka sareysa dastuurka dastuurkuna waa heshiis bulsho heshiiska bulsho oo meesha ka baxa waa mid sababi kara niyad jab weyn iyo mid sababi kale khilaaf horle inuu bilaabmo waxaa loo baahan yahay xaalalka soo socda waa in sida loo fuliyaa go'aannada ay soo jeediyeen beesha bariga Burco haddii la doonayo xal in la helo oo lagu dhaqmaa kaliya ma aha in lagaga baxo marxaladan hadda laakiinse waa in sida loogu dhaqmaa lana dabagalaa labo waa in la furaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan qodobka 126 wax ka beddelka kaabista iyo dastuurka waa in la eega ilaha dhaqaale ee dalka meeluhu ka soo geli jireen tababayn lagu sameeyaa xaaladda dhaqaale ee dalka sidee dalku u sameyn karaa recovery dalku wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo dib u kabasho dhaqaale waa wax iska caadiya wadamadu dhaqaalaha dagaaladu marka ka soo baxaan dhaqaale darro waa ay timaadaa si loo helo xasilooni siyaasadeed waa in laga fogaadaa khilaafka caalamiga ee dabada inaga iman kara salaahan dunidu dana eegtaa waxa la yiraahdaa siyaasadu hadba waa wixii suurtagal ah metel Soomaaliland waxay xiriir caalami ah la leedahay wadanka Taiwan Taiwan waxaan ognahay inay tahay jasiirad uu wadanka China uu doonayo inuu dulweynihiisa ku daro iyadoo hadda si toos ah loo aqoonsan waa meelaha khilaafka caalamiga ah uu inaga yimaanaga waa inaan ka fogaanaa hadii doonno in wadankeenu dhaqaale ahaan u soo kabto labo awooda dawladnimo oo si khaldan loo adeegsadaa waa mid mushkilad hor la keeni kara waa mid abuuri kara isku dhac bulsho waa mid abuuri kara khilaafaad caalami ah iyo khilaafaad loo kalaba inay dhashaan waa qodob haboon in si ilgaar loogu eego waxyaalaha haboon waxa ka mid ah koritaan dhaqaale haddii aan u baahanahay waa inaan meesha ka saarnaa miisaaniyadda qarashaadka u badan miisaaniyadda qarashaadka u badan oo meesha laga saaraa waa mid sababi kara in wadanku dhaqaalihiisu uu kobco waana mid sababi kara wadanku xagga maalgelinta inuu u dhaqaaqo ma jiro wadan ka tanaasula xuduudihiisa caalamiga ah Soomaaliland saddex xuduudood oo caalami ah ay leedahay
mid waxaan la wadaagnaa xuduuda Ethiopia ay la wadaagnaa waa xuduud ugu dheer mid waxaan la wadaagnaa Soomaaliya xuduuda Soomaaliya ma aha xuduud ay cid gaar samaysay waa xuduud caalami ah oo ay saxdeen dawladda Talyaaniga iyo dawladda Ingiriiska waana xuduudaha ay ku dhisan tahay midowga Afrika area Somaliland ama beedka Somaliland waa 1700 oo kilometer square muhaafid iyo mucaarad way loogaadaa in ay tahay arrin masiiriya oo aan laga tanaasuli karin sadex 1976kii sidii Jamaal Cabdi Nasir uu qaatay masuuliyadii jabkii ciidankiisa soo gaadhay madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga rabaa inuu qaato masuuliyadii ciidanku sababta uu fashilmeen hadii qodobka la waayo waa in baaritaan sax ah la sameeyaa waayo ay waxaan ay u dhaceen waa sax wax ka soo dhici kara laakiin sal xisaabtan baa loo baahan yahay haddii doonno in wadankeenu khilaafaadka uu ka fogaado waxa loo baahan yahay khilaafaadka arrimaha gudaha waa inaan meesha ka saarnaa khilaafaadka arrimaha gudaha oo meesha laga saaraa waa mid sababi kara in gobolka soo lagu guuleysto lana soo celiyo waxaan u baahanahay waqti haadirkan bulshada reer Soomaaliland muhaafid iyo mucaarad waa inay jiraan wax cid ka tanaasuli karta aanay jirin Soomaaliland ee laascaan oo waxa loo dhahay in maanta bulshada reer laascaanood ay nisan yihiin maamul gaarayn yihiin Soomaaliland rabitaankii inuu yahay laascaanood inay ka mid tahay sidaa sheegaysana xuduuda caalamiga ay raacso laakiin waxa beele ay ku sheeganayaan inay ka duwan yihiin nidaamka federaalka Soomaaliya raacay Soomaaliyana waxay u aqoonsatay maamul kumeel gaar sidoo la soo qabtay aragti ahaan waa sax Soomaaliya waxa ku dhisantay 4.5 laakiinse waxaa jira ummad Soomaaliyeed oo Kenya wax la leh dunida lama eego yaa noo qabiila laakiinse dunidu waa isfahan waxa haboon reer laascaanood inay eegaan yaan wax la wada yeelan karnaa waa inaad ogaanaa ama reer laascaanood ay ogaadaan in aanay gobolka Sool gobolka Sanaag waxaan ognahay SSC Khatumo inay ku sheegeen inay tahay saddex gobol deeg macnaheedu Sool iyo Sanaag yacayn wada reer laascaanood iyo reer Soomaaliland khamiis bay ku wada tolan yihiin haddii laascaanood la diido inay Hargeysa laga maamulo Hargeysana waxay soo dedejinaysaa in ay hesho aqoonsi caalami ah waxaasoo dhan waxay ku soo xidhmayaan inaynu helno hogaamiye waqti xaadirkan Soomaaliland uma baahna musharax afmiishaara waqti xaadirkan Soomaaliland uma baahna musharax maakhirka waqti xaadirkan shacabka reer Soomaaliland waa inay ogaadaan musharax malaayiin ay ku maqan yihiin oo weli masraxa taagan inaanay Soomaaliland ay u baahnayn Soomaaliland uma baahna maamule laakiinse Soomaaliland waxay u baahan tahay Soomaaliland hoggaamiyaha ay u baahan tahay maaha qof dhagta wax loogu sheego laakiinse waa qof yaqaana halkay ka timi iyo halkay u socoto markaasan gaari karnaa hadafkan doonaya sidee hoggaamiyaha lagu heli karaa ilaa mid qof shakhsi ah oo sidoo kale doonaya tartamaya xisbi ka tartamaya reerniba ku tartamaya ayaa meeshii imaraya mar walba suubi ka ahaa beelaha ku salaysan sidee lagu heli karaa hoggaamiyaha ee bulshada doorashada ugu xataa iyo siyaasadda ee xasaasiga ah hoggaamiye wax lagu heli karaa bulshada reer Soomaaliland oo iyagu dantooda kartaa ma jirto cid inaga danteena inoo tilmaamaysa waa in hab nololeedka bulshada reer Soomaaliland ay ku nooshahay wax laga beddelaa Soomaaliland seen ognahay saddex awoodood baa meesha ka jira awoodda madax dhaqameedka awoodda siyaasiinta iyo awoodda culimada ayo seen wada ogsoonahay wadanku maanta wuxuu marayaa xaal aynu oran karno hadday tahay dhinaca siyaasadda dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca isku haynta bulshadaba in hoos u dhac weyni ku jiro oo ay horan aynu dagaal u galay maantana aad moodo sansaanta muuqata iyo sida wax u socdaan inay tahay mar labaad in la madaxdu doonayso inay dib u gasho dagaal laakiinse markaynu eegno waaqica aynu maanta taaganahay siyaasad ahaan dhaqaale ahaan bulsho ahaan intaba markaynu eegno maanta waxaan oran lahaa ka shaqsi ahaan anigu halka maanta waa dal iyo dad mida sidii loo raadin lahaa dal iyo dad mida sidii loo raadin lahaaba maanta xalku ku jiraa sidoo kale maanta xalku wuxuu inoogu jiraa inaynu helo isbeddel siyaasi ah oo maanta dalkii hadday tahay dhaqaalihii arrimihii dhaqaalaha kor soo qaadi lahaa arrimihii siyaasadda hadday tahay isu wada keeni lahaa oo ummaddii oo mida u horseedi lahaa inay horumar buuxa ay gaadho waxaan u baahanahay leadership ummaddu ku daba fayso higsigii hami fara badanna ummadda u abuuraya oo dee dagaal wuxuu yahay inuu qaanaa wiil baa ku dhintaa
waxaan u baahanahay leader abuuraya bulsho iyo ummad iyo dhaqaale iyo wadan higsan kara maanta geeska Afrika inuu ka noqdo wadan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cududdiisa la arki karo. Marka waxaan ku soo afmeeri lahaa ama ku soo koobi lahaa maanta dadka saaxiibul caqliga ah, siyaasiyiinta, dhalinyarada, maanta in laga shaqeeyo dal iyo dad mida oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku wada nool in laga shaqeeyo ayaan maanta anigu ku baaqi lahaa. Taas bay noogu jirtaa horumarkeennu nolosha iyo wax waliba. Maanta inaan laga shaqeynin fidmo iyo iskudir iyo abuur toona, inaan maanta laga shaqeynin oo maanta laga shaqeeyo ummaddaasi inay noqoto ummad is wada haysata, meel wada jeeda, horumarkeeda iyo dhaqaalaheeduna kor u socdo ayaynu maanta u wada baahannahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxda maanta wadanka joogta, madaxweynuhu horeeyo, maanta inaynu ka wada shaqeyno dalkeenna oo mida, dadkeenna oo mida, dhaqaalaheenna oo kor u kaca, hadday tahay mid mucaarida iyo hadday tahay mid muxaafidaba, taas bay maanta horumarka ummadda iyo dalku ku jiraa. Sidoo kale in laga shaqeeyo si isbeddel siyaasadeed oo wadanka ka dhaco, wadanku balaadhay dib u soo kabto oo isbeddelkii siyaasiga ahaa laga shaqeeyo, doorashadii madaxtooyadu number one ka tahay, in iyadana laga shaqeeyo ayaan maanta ku baaqi lahaa. Rabitaanka Soomaaliga iyo rabitaanka dadka deegaanka Lascaano siday isu waafaqayaan anigu og waxay dhacay? Dadku waa islaaya, waana heshiiya. Dee waxaan qabaa dadka aynu walaalaha nahay ee maanta reer Lascaanood ee arrintu ina dhex martay, haddii xal siyaasiya yimaado oo ka duwan maanta siyaasadda wadanka lagu maamulayo, in wadahadal iyo isafgarad iyo isu soo dhowaansho badan laga shaqeyn karo, dadka ahlu caqligeena ka shaqeeyaan ayaan aaminsanahay anigu. Oo maanta Lascaanood waa Soomaaliland, waa gobol ka mid ah Soomaaliland. Horena dee Soomaaliland saasoo kale marmar dagaalo way wadhaceen, waxaana lagu xalilay wuxuu ahaa caqli, siyaasad baa lagu xalilay. Marka tii unbay la midtay baan aaminsanayo. Maantana haddii isbeddel siyaasadeed yimaado oo ka duwan maanta ka jooga, in lagu xalili karo uun siyaasaddii lagu xalili karo baan aaminsanahay. Dadkaasi horumarkoodii wanaagsanaya haysteen loo soo celin karo, dhaqaalahoodii loo soo celin karo, nabadoodii loo soo celin karo. Iyaguna maanta way arkeen dhibta ay leedahay dagaalku leeyahay, oo amni darro ayaa jirta. Waad aragtaa ummaddii shacabka ahayd siday ugu qaxday, ee maatada ahayd meelahay waran tahay, waxaasoo dhan dhibaatadoodii way hayaan. Laakiinse is-ursi siyaasadeed baa jiro. Dee waxaan aaminsanahay inay madaxda ugu sarreysa wadanka maanta dee wax ka ururinayaan ay diidan yihiin. Laakiin haddii isbeddel yimaado wadankaasi, in xal siyaasiya lagu soo wada dabaali kara baan ogahay, hadday tahay siyaasiyiinta halka aimanka joogta iyo hadday tahay kuwa halkan joogaba, saasaan aaminsanahay anugu. Sidee baa Soomaaliland maanta looga heli karaa, maxaan ku dhahday, ama ay suurtagal u noqon kartaa in la helo hogaamiye Soomaaliland dara oo samata bixiya qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland? Taasi waxay ku iman kartaa run ahaantii iskaashi iyo maxaan ku dhahday wadajir, iyo in la helo nidaamkii doorashooyinka qaranka lagu geli lahaa oo run ahaantii ay noqoto wax cayiman oo aan la dhaafi karin. Waxaan halkan mahadcelin aan uga soo jeedinayaa guddidii beelweynta Bariga Burco ee isxilqaamay ee khilaafka siyaasiga ah ee maanta wadanka ka jira xalka ka gaadhay. Aad iyo aad leeya, Soomaalilandna waxay u baahan tahay isbeddel, Soomaalilandna waxay u baahan tahay doorasho, doorashaduna waxa weeye run ahaantii waxa keliya ee Soomaaliland maanta duminaya ee carqaladda kuwa ee mushkiladda kuwa ee jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxyeeli karaa waxa weeye run ahaantii waa doorasho, wax kale maaha, si kalena looga biqi maayo. Saa daraaddeed waxaan boqolkiiba boqol aan dhiiri gelinayaa inay suuragal noqoto in Soomaaliland ay ka dhacdo doorasho waqtigeedu uu cayiman yahay, oo run ahaantii Komishinka Doorashooyinku iyo guddidii odayaasha beeshu ay soo saareen inay run ahaantii ay noqdaan wax suuragala si ay ummaddu u hesho leadership fiican iyo hogaamiye fiican. Taasi waxaa laysu waafajin karaa aragtida rabitaanka reer Soomaaliland iyo bulshada gobolka Sool, waxaa run ahaantii laysu waafajin karaa. Horta Soomaaliland sideedaba waxay leedahay run ahaantii xuduudo mucayina oo run ahaantii aan Soomaalina jeexin, ee waxa weeye xuduudihii Afrika gumaystuhu uu kaga tegey ayay run ahaantii Soomaali maanta xuduudo ah, Afrika oo dhanna xuduudo ah, dunidana xuduudo ah. Taa macnaheedu waxa weeye run ahaantii
aan ma aha qofku ama ruuhanti bulshadu inay deer ruuhanti xaqiiqo ka fogaato waa ay riyooto ma aha ee waxaan leeyahay ruuhanti bulshada ku dhaqan gobolka sool waxaan leeyahay ruuhanti aan sida xuduudaha Soomaaliland ay u sameysan yihiin ama xuduudaha Soomaaliya ay u sameysan yihiin ma aha wax reer sool ay sameeyeen ma aha wax reer Soomaaliland ay sameeyeen ma aha wax reer Soomaaliya ay sameeyeen laakiin waa xuduudaha caalamiga ah ee maanta ruuhanti kii ka sanada Itoobiyaan Itoobiya ku daray Kiiniyaana ka Kiiniya ku daray Soomaaliyana inagani ee ruuhanti xuduudaha ino yeelay ay ku kala joogna weeyaan waxaan u arkaa ruuhanti khilaafka in lagu gaari karo wada hadal in lagu gaari karo xal nabadeed in lagu gaari karo in dadka iyo ummada wax garadka ahi ay nabada ka shaqeeyaan xasiloonida ka shaqeeyaan oo aanay xabada iyo qorigu aanay xal ahayn taas baan ruuhanti aan ugu aaminsan yahay in lagu gaari karo Soomaaliyana waxaan leeyahay meesha ma taalo in Soomaaliland la kala keeyo in Soomaaliland beelo beelo xuduud lagu sameeyo aqoonsiga lagu sameeyo ee waxaan aaminsanahay in Soomaaliland ay tahay dal jira oo xuduud leh ruuhanti xuduudihiisu ay yihiin wax muqaddas ah oo ruuhanti maxaa ku dhahday aan laga gudbi karin ummada iyo caalamka iyo bulshaduna ay ogtahay